kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa dhuuxa wararka bahinta qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qeyb ka ah toogashooyin culus oo ka dhacay gudaha magaalada laascanood iyo kalashakii xogan oo soo kala dhexgalay huwantii gobolka sool somalilan oo qaaday tilaabo military iyo mar kale degniinkamadambeysa oo loo diray dhinacyada beesha dhulmahante maxaa kasoo cusboonaaday dagaalkii military ee somalilan ay ku dhawaaqday ejidaha dagaalka gobolkaas xoga ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa maamul goboleedka puntland oo gale xaalad cakrin iyo saciid cabdulaahi deni oo mar kale waagu uu ku bariyay filla soomaaliya oo qaaday tilaabo kale oo lagu godoongelinayo u diyaar garooba qodobada iyo kuwa kale goortanay qeybkay baahinta wararka shabakaada dhuuxa tbaawaxaad kusoo dhawaataan qodobad a daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birboganayo tub saaiibada nogu xiran kamid noqo hel warar iyo warbixino aynu goorkasa baahintooda halkan haynu isi joogtaa ugu werina saaxiibadaada la wadaag aragtidaada qaybta hoose ku matigaayaadna ugu reebi kartaa si aada u hesho warar iyo warbixino goor kastana halkan ku baahinana rukuma boggen aanu ku bilowno huwanta gobolka sool oo waayihii dambaba kala shaaki aada u xoogan u ka dhex jiray oo dhexdooda ah ayaa mar kale la xaqiijiyay inay iska toogteen xubno muhiima iyo saraakiil qeyb ka ah ciidanka hogaankooda jiidaha dagaalka duleedka magaalada laas canood maalmo ka hor waxaa ka dhacay dilal loo geystay xubno sar oo kamid aha ciidanka huwante s c kuwaas ooay toogteen isla dhinacyadii ay xukumayeen ee ciidamada deegaanka ku sugan ismaandhaaf dhinacyadan soo kala dhexgala ayaa sabab u noqday ilaa dhowr qof inay ku dhintaan israsaasayn dhexdooda ah iyo dagaalo toosa oo ka dhex qarxay sababta ugu weyn waa inay sidai ay u maareyn lahaayeen xaaladaha gobolka jiidaha dagaalka iyo ciidamada oo isku maandhaafay qaabka howlgalka military ee somalilan looga hortagi karo yo inay iska fadhiyaan difaacain xilligaan waqhti badan dhinacyadan aysan u haynin taasi maadaaba ay sabab u tahay in ciidamo beleedi cara duwa waa goobo kala duwan la isaga keenay ahyeen markii horeba waxaa difaaca ku jiray saraakiil u dhalatay beesha dhulmaanta aya la xaqiijiya toogashada jidaha dagaalka in lagu geystay isla dhinacyadii dilay ayaa mar kale tiirka toogashada lagu xiray oo ka dhacday gudaha magaalada laascaanood tanina waxaa ka dhalata mar kale dhinacyadan in ay dagaal dhexdooda ah u curto beelaha ayaa mar kale isugu goodiiyay inay qaadi doonaan tilaabo ay u muuqata kala aargudasho dhexdooda ah tanina waxay sabab u tahay inay maarii la-yihiin ayaa la leeyahay xaaladda gobolka ka jirto maadaaba dawladnimadii ay luntay deegaankan uu noqdo mid dagaal oo colaada martigelinayay ila xogogaal ayaa xaqiijiyay toogashada ka dhacday gudaha magaalada laascaanood in ay tahay mid dood badan abuurtay iyo dhinacyadan xilligan in dhexdooda ay ka curato xaalad odog oo hubitila-aan gelin karto waxay ugu yeereen difaaca magaaladaas iyo ishubeyntai ay markale wadeen beesha dhulmahanto oo markii horeba si weyn isugu maandhaafta xaalada gobolka iyo sida looga hortagayo somalilan ayaa markale iska dilay xubnihii ugu muhiimsanaa ciidanka howlgalinaya ee ku sugnaad jidaha dagaalka tanina waxay abuurta doodo waaweyn iyo cabsida ah in xaalada gobolka ay kasii dari karto toogashada ka bilaabatay gudaha magaalada laascanood iyo daafahooda ayaa ahaa mid muddo dheer taagneed dhinacyadanna waxa ay mar kale bulshada ku baraarugeen wixay markii hore loo galay somalilan inay tahay tani baxsadka gudaha dhinacyadan ay sameynayeen iyo gudaha laas canood dilalka ka dhacayo ayaa ah wax marba marka ka dambeysa sii xogaysanayo somalilan oo markii horeba ogeyd waxaa dilka geysanayay inaysan ka baxsanayn isla gudaha deegaanka balse hab abaabulan loo maamulayay mar kale ayay curatay xaalad hubitilaan oo ka dirantii markii horeba somalilan ay dagaalkaula galeen toogashada gudaha laas canood ay isugu geysteen xubnaha kala duwan ee huganta gobolkaas ayaa dad badan u arkaa inay tahay midii kala dili laheyd dhexdooda soonadadejin karta inay dhinacyadan si toosa isugu dhiibaan somalilan maadaaba ay quus ka taaganyihiin inay deegaanka dagaal kagasii jiraan sida muuqatoisrasaaseynta dhexdooda ayaa dagaalada kadhex urtay gudaha beesha dhulmaanti iyo dhinacyadii kale ee hartiy ee gurmadka ugu yimid ayaa barbelow u noqon karta inay dhacaan dagaalo dhexdooda ah kahor inta aan la gaarin howlgalka militari ee jamhuuriyada somalilan u qorsheysay si kastaba ha ahaatee shaki weyn ayaa dhinacyadan kadhex jira saraakiisha muhiimka yina maalmihii dambe nafta iska dhaafiyeen tanina waxay u muuqataa haddii ay si degdego kaga hortegin mid galfan karto dad badan oo nool una dheerta howlgalka militari ee qaranka ae ku wajahan deegaanadaasi si kastaba hahaatee huwanta gobolka sool ee xilligan dagaalka kaga jirta ayaa mar kale marxalad adag dhex maquuranayso tanina waxay somalilan u fududeyn karta inay qaada howlgal libaaxnimo oo waa howlgal ballaaran oo dagaal kaasi oo qaranka u sahli kara inay dib u hanata dhammaanba deegaanadii xaruumihii iyo talisyadii markii hore ay somalilan ka tali jirtay qaranka ayaa si degdega u gaari doona xarumo dhowra talisyo iyo fadhiyo taasi oo horseed u noqon doonto isdhibitaanka qaybo kamid a beesha dhulmahanta o soo dadejin doonto go-aanadoodii markii hore aha waxaa noqonayna maamul oo meesha ka baxay taasu albaabo cusub u furi doono awooda militari ee somalilan mar kale deegaanka ay ku jahaysay togashada dhexdooda ay isku geysanayaan huwant iyo kale shakiga baahsanaya dhexdooda ah iyo mar kale abuureysa walaaca ku aadan in gobolka sool aysan dhinacyadan awood kusii maamuli karin taas oo ay u dheerta hawadaha qaran ee somalilan mar kale deegaanka ay ku jahisay jamhuuriyadda ayaa qaadata go-aano kama dambayso oo mar kale lagu aadaya howlgallo militari oo xoogan dagaal deegaanka uu ku galayo horseedna u noqon karta in dhinacyadan ay meesha isaga baxaan si kastaba haatee somalilan waxay qaadata qorsho kama dambayso oo dagaal jamhuuriyaddana waxay hoosta ka xariiqdayn si degdega loo gaaro talisyada fadhiyada iyo xarumaha kala duwan ee jamhuuriyadda kuwaas <muchos> oo marba marka ka dambeysa ay qaadanaysa go-aan ka dhanah oo lagu bartilmaamaysanayo xarumihii markii hore ciidanka qaranka asaga soo baxeen amamiirta lasiiyey taliska ciidanka jamhuuriyadda somalilan iyo saraakiisha oo dhaqaajinaya ciidamadii ugu badnaa ayaa ah walaaca ugu badan marka laga soo tagay dilalka dhexdooda dhinacyadan ka curatay ee xilligan ay la daaladhacayaan si kastaba haatee gobolka sool ayaa u diyaar garooba howlgal lixaadla oo dagaal taasi oo barbelow u noqon doona sidii lagu xoreyn lahaa gobolkaas looga saari lahaa dhinacyadii dulaanka kala harkalan kusoo qaaday somalilanna waxay qaadatay go-aan kama dambeysa ee duba soo celinta deegaanada bari ee gobolka laascaanood ugu muhiimsan tahay qeybihii dhexe shabakeeda wararka ee dhuuxa ayaa daawaneysan bogona youtube ku beer saaxiibada nagu xiran kamid noqo hel warar iyo warbixino anogorkaysa joogtaa halka anbaahintooda ugu ambaqaadna markaana maamul goboleedka puntland ayaa mar kale dhex galay xaalad cakirin kadib go-aankii isdhibitaankii siciid daniya etoobiya hogaamiyaha maamulkaas oo laba tilaaboo dhanka addisababa u qaada ku guuldaraysta ayaa mar kale waxaa dhabarka ka toogtay aragti adag oo siyaasadeed oo dhanka vila soomaaliya u cayaartay beesha ma jeerteen ayo vila soomaaliya mar kale isku dhufatay kadib markii ay magacooda wasiirka arrimaha gudaha puntland oo hesha beesha ciise maxamuud tani oo go-aan ka soo baxay xukuumada dani oy ku sheegta inay puntland ka goosteen habeennimaday xalay aheyd xaflad lagu qaban karay deegaanadooda qof taageeri kara aysan jirin dowlada soomaaliya sidaa daraaddeedna xafladii la qabto ay ka dhici doonto dagaal ayaa la xaqiijiya beesha ciise oo ka dhashay wasiirka inay wada abaabul ka dhano oo dagaal ay lo gelayso xukuumaddaasi siciidani oo markii horeba dhacay doorashadii puntland beeshaana isku arkaysay cidda lahetookadan ayaa xiisad culus durbadiiba garowe ay ka abuurantay isku dhufashada beeshan iyo wasiirka oo la xaqiijiyo in uu garowa ku wajahan yahay ayaa abuuraysa dooda waaweyn sababna u noqon karta inay saciid cabdulaahi deni aragtidiisi siyaasadeed ay noqota mid saqiirtay hogaamiyaha maamulka puntland qorshihiisi ethoobiya ayaa mar kale albaabada laisugu dhuftay kadib markii xafiiskooda garowa la xiray waxaana maalmahaas o-aadan la wada hadii tilaabo dhanka ad garowa u qaaday etoobia in hawada laga mamnuuca waa diyaarada etoobian irelan waa dhanka muqdisho sida u qorsheysa dhanka puntland aragtiyadan oo isbiirsada ayaa looga adkaaday saciid cabdulaahi deni beesha ciise maxamuud ayaana la xaqiijiy inay noqonayso xilligan dabka loo adeegsanaya siciidani oo garowe dhexdeeda ay dagaal kula geli karaan maadaaba beesha u badan magaaladaas ama iskaleba ay tahay si kastaba ha haatey filla soomaaliya ayaa mar kale waxaa cayaar kulu la cayaartay siciidani xogaamiyahan ayaana la filaya in dhankiisa uu istaraajiyadda bedelo maadaaba go-aanka ah laguma qaban kara xaflo taageera dhowladda soomaaliya shacabka kama hadli karaan arrimaha siyaasadeed caburin loo arko dooda ah in puntland dagaallo dhexdeeda ay ka qarxaanna soo dadejin karto warinta xilligan waa nageynta dib intaa ka kulmi doona khayaaray nabadgelyo